مركا وحدعان حرق ما انت ما نبلابين سلاك ورقبتان دد باو حيو حدنايا بشي ودنبيسي دد كاسو ان ليب كلا جيسن دنبيليال كلانا اهين لكن انا انا داو حدناي دلك وايلكي يو راسكي انو بديني سيدو كلا عقاشا انا ما انت حد حدناي وارنتا لكن سببت واحد تاي مدوين كي اي قبصدين اي انا نقعن كوديق لها كوكينا با مدداف نقطي iyagaan ku warsugeynay anagoo raacdada iyadana gaar dhinac ayaga ahayd tooduna ay ahayd maxan ku raadaa mid iyagana aanu ka warsugeynay marka muddadii maadaaba aanan waxba ku keenin waxa noqotay inay iyagu xabsiga nagu sugaan raacdada iyadina aanu anagu halkii ka sii wadno salaajigeed bay u xirxidhan yihiin insha Allah mana dhawee waa sii badin doona hadii Allah idinku xirxidmay waxaanuna media iyo meel walba uga sheegaynaa qof walba oo qaran qori lagu qabto ama hubaysan oo la arko oo ciidanka qaranka la kulmo in isaga iyo naftiisuba ay maxaan ku raahdaa dambiilayaal yihiin qorigiisana ciidanka qaranka la wareegi doono sharcigaas oo ah sharci hore loo dhigay kaasaan ku dhaqmeynaa gobolka intii aan joogay 12 bilood imika 12 bilood waxa iga dhiman dhowr habeen ba ka dhiman waxa ka dhacay dilal ku dhow dhowr iyo toban dil baa ka dhacay marka laga tago kuwa loo tirinayo ciidamada qaranka degmada Caarigaabo intaan tirakoobka ku hayay iminka waxa ka dhacay 12 dil 9 ka mid ah gacan ku dhigleyaashii gacantaan ku soo qabanay ceel afween eriyadeeda waxa ka dhacay 3 dil 3 dil mid ka mid ah waxaan ku soo qabanay meel ka baxsan gobolka gacan ku dhiglihiisi gacan ku dhiglihi u dambeeyay ee dulmadooba wax ka dilayna walow eedaysanayaasha sida ay ehelada marxuumku sheegay inuu 3 ahaa isaguna wuu xidhan yahay waan soo qabanay xeer ilaalintii maxkamadana wuu maray waxa iminkaana ilaa iminka hayn gacanta ku hayn gacan ku dhiglihii wax ku dilay darar weyne waxaad moodaa marka in ay gobolka dilalka ka dhacayna badanayaan gacan ku dhigliyashaan soo qabanayna aanu keenaynaana ay aad u badan yihiin waliba degmada Caarigaabo kuwa wax ku dilay eelfiin waxaad moodaa in dhaqan ka jiro gacan ku dhiglaha uu musaacidiin helayo taageero salaajigeedna ay kugu adkaanayso inaad soo qabato yelkadeeda raadad fiican baan ahayna insha Allah waan yingana ku soo qaban doona xaaladda guud ee gobolka waa nabadgelyo alxamdulillah rabbil alamin maalmahan sida ka warqabtaan waxaanu hawlgal loo joognay degmada eelfiin oo aanu ku sugnayn weegagii u dambeeyay halkaas oo ay ka dhaceen dilal qaar kood ciidanka qaranka loo tirinayay qaarna ay beelaha dhexdooda iska geysteen wax ka qabashada iyo inaan fidmadaasi halkaa ka fidin baa muhiimadeeda ugu weyn ahayd ee aanu ka shaqeynaynay annagoo mudnaanta koowaad siinayna ciidanka qaranka ee kala duwan haday tahay ciidanka booliska iyo ciidanka militariga sida ay u xakameeyeen xaaladda inaanay fidin mudnaanta labaadna siinayna beeshii uu ka soo jeeday marxuumkii dhintay ee marxuumiinta maxaan ku raadaa Ilaahay ha u naxariistee mar labaad iyo mar saddexaad baan ka tacsiinayno sidoo kale ashqaastii dhaawac ahaana Ilaahay aan u weydiinayno caafimaad sida wanaagsan ee ay noogu sugayaan arintana noogu simeen inaanu arintaasi halka dhaafin ay noogala shaqeynayaan sugaalkana ku yihiin mar labaad iyo mar saddexaad baa mahad celinayna waxana insha Allah rajaynaynaa inaanu muddo aan fogeyn gacan ku dhiglihii hadii Allah idmo soo qaban doono oo aanu dadka hortooda keeni doono hadii Ilaahay idmo iminkana rajooyinkaygu aad bay wanaagsan yihiin hawlgalladana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wanaag ku soo dhamaan doonaan hadii Allah idmo madalay ahaato iyo meel ay ahaatoba hadii Allah idmo waxaan qabnaa inay arintaasi soo dhamaan doonto xaaladda kale gobolku waa nabadgelyo insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim rajaynaynaa in Ilaahay inagu sii wado ogtiino dhaxantii baa bilaabantay xumo daran baa gobolka ka jirta gaar ahaan degmada Caarigaabo xumadaasoo dadka badankiisu ahay la ildarnaayeen muddooyinkii u dambeeyey oo safmareen ahaa wixii ka dambeeyey maxaan ku raadaa xilliyadii madaxtiriska ee aynu ururada u camiraynay waxaad moodaa inay nagu fiday xumadaasi
حمدانا وحنو قم هذا علينا وسارد عافماتك هير قبل أو إسكتشي بالعرن وجوده هذا سميسي أقسمها يسدوه بآدي آد بيود ذا لين أقسمها جود وسارد أقسمها إسبتالكو دلال بضم بيسميين وإن الله تعالى يان إلى أي مكان واحد مدينة يرانا يسوع أو صاف قا يسوع إن شاء الله بإذن الله الكريم نحرجين إن أي مرحلة داس يعني نقف في الدون إن هدي الله يدمه